إنا لله وإنا إليه راجعون الله نحرست جناها كورابية وحش البابور كغيريودي تليه عيدان كنبت قليد ودوين كي قبل كتبدر دام عبد الله محمد فارح صوفريسته شيلكني بابور أي وحاو كيما الله نحرست مرحومك إيسوغو كوغو دجر واجبات كيسا شاقو أو عبير أي شيلك داعي دولات كمغالة دبرعو مسوليين تمامل كقبل كتبدر ومتلا يوحوغ يها قبل كتبدر أي مرو ستار تي في كلها اللي حفيز كمغالة دبرعي مامل كقبل كتبدر وحاو تعسي ودري الله نحرست مرحومك قود هم به الذي غرابة دي قرن كسومالي لانو كبحي بسم الله الرحمن الرحيم وعاشلي تو قلب فيتكي شلقاري كوغير يودي تلي إذن كا نبدلي دوي كا إن صافرسته سوغو شغدي سي بطا أو شغو وچوغو وطا دا ميل وطا دا كميدا aya gaari kale oo meesha maray wadada soo maray jiray ee lagaas uu ku geeriyooday aan taliyaha waxaanu leenahay ilaahay naxariis jinaa ka waraabiyo ilaahay intii dadkii uu ka baxay iyo qaranka Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer iyo ciidanka booliska ee waxaanu uga tacsiyeynayna aniga ku hadlaya afka gobolka Togdheer ee maamulka gobolka Togdheer ee waxaan taasi tiranya leh oo naxdin loo tirayna eelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer ciidanka booliska ee gobolka Togdheer waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun saacaddiisii buu dhintay waana shil buu ahaa saacadunba ayaa ka dhammayd oo meesha kaga buuxday shaqadiisii buu gutay oo qaranka u hayay ayuu watay marka dhalinyarada gaadiidka dhalinyarada hoteeska yaa ayuu baa la kulmay oo shil laayg uu sabab uga dhigay waxaan taa sidaasaanu la wadaagaynaa gobolka Togdheer iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan qaranka Soomaaliland-ba intii uu ka baxayna waxaan leenahay samriyey meelahaadi ka sii wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV burco.